waxaan maanta isugu kan yeeray saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland. Waxa baryaan dambe saxaafadda aad ku aragteen oo ku cusub xisbiga wadani dhawaa ka soo yeedhaya waxaan musharax madaxweyne kuxigeenka runtii xisbiga wadani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay shirweynihiisii markii aan ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharci ah loogu doortay gacantaag lagu doortay guddoomiyaha cabdiraxmaan ciro iyo aanu guddoomiye kuxigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay halkaas lagu ansixiyay runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana runtii guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro iyo anu axmed muumin seedo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada xitaa nooma saamaxayo inaanu annagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la mudeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa marka dhawaaqa saxaafaddu maalin walba ku soo dhacaya aad baan ugu xunnahay waa wax ku xun maratay in la maqlo waa wax foodo ku keenaya xisbiga wadani gudihiisa waa waxaana waqtigani loogana wadani u baahnayn inuu dhawaaqa la maqlo waxaan bulshada reer Soomaaliland taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaas uu yahay arrin been abuura in arrinkaas uu yahay arrin xisbiga wadani gudihiisa looga bartay aanu ahayn waxaa kaloon ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay arrinkaa dibadda ka riixaysa wadani maanta uma baahno muxuu ahaay tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahay saa noqdo tusaale kulmiyahay nagu filnaadaan leeahay walaalkeen waxaan leeahay runtii hore waad ila tartantay maalidinka guddoomiye ku-xigeenka doonayey runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey maalintaa dee walaalkay muxuu ahay tartanka isaga ka hadhay maantana anigu waan soo dhaweynayaa laakiin waxaan leeahay walaalkay waqtiga la mudeeyey isug oo sharciga subaan loo xisbigaa laga daayo tafaraaruqa intaasoo kulishii jaraadkii kusoo gudbay